Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Dhegeystayaal ku soo dhawaada warkii aynu halkan idinkaga soo gudbin jirnay. Fadlan channelkeena haddii aad ku cusub tahay oo aadan horey subscribe u saarin, fadlan hadda subscribe saar si oo kalena gambaleelka furo si mar walba ay kugu soo dhacaan xogaha xasaasiga ah iyo wararka aynu halkan soo gelino. Muuqaalkan haddii aad ka heshay, fadlan like saar siina share garo asxaabtada la wadaag. Dhegeystayaal, warkeena qodobada xasaasiga ah ee aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: Jahaweer ayaa ka dhashay 6 sanatar ee maalintii shalay ahayd lagu doortay magaalada Dhuusamareeb kadib markii ay dadku ku wareereen 6 sanatar xisbiyada ay ka tirsan yihiin. Maxayse yihiin kooxda maalmihii lasoo dhaafay hadalhaynta bulshada dhexdeeda aad u haysatay ee waaye arag oo uu ka tirsan yahay madaxweynaha galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo sidoo kale siyaasiyiin, xildhibaano iyo sanataro? Maxay yihiin haddaba waaye arag? Waxaynu sidoo kale mar kale idin faahfaahin doonaa xubnaha uu madaxweyne farmaajo ku yeeshay 6 sanatar, iyadoo mucaaradka ay qaarkood ku andacoonayaan in xubnihii 6 ahaa ee shalay kasoo baxay galmudug uusan madaxweyne farmaajo ku lahayn wax xubin ah ama 1 sanatar ba uusan ku lahayn. Annagu faahfaahin idinka siin doona 6 sanatar, qaabka ay ku yimaadeen, iyo sidoo kale waxa uu yahay kooxda waaye arag oo maalmihii ugu dambeeyey hadalhayn badan dhalisay. Kadib sidii foosha xumayd ee maamul goboleedyadu ay u maamuleen doorashada aqalka sare, iyadoo dowlad goboleedyadu ay saameyn aad u weyn ku lahaayeen doorashada aqalka sare oo aysan jirin wax tartan ah oo lagu galay kuraasta aqalka sare, dowlad goboleedyada ay doorashadu ka dhacday ayaa haddana waxa ay doonayaan maamul goboleedyadu in xildhibaanada aqalka hoose ay saameyn badan ku yeeshaan. Habraac la diyaarinayo uu gadaalna ka riixayo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Dani ayaa waxa uu ku doonayaa in ergada 50 ka mid ah ay soo xulaan maamul goboleedyada, arintaas oo mucaaradka dowladda ay ku noqotay argagax iyo filanwaa waaguna uu u bariyey midooda musharaxiinta oo arintaas ka dhiidhinaya shirna ka yeelanaya. Sidoo kale dowlad goboleedyada qaarkood oo iyagana dabada ka riixaya ma doonaya in deegaan doorashada labada degmo ah lagu soo reebo hal degmo, iyadoo marar badan isku daygaasi uu fashilmay, balse hadda ay doonayaan in madaxda maamul goboleedyadu ay arrinta dib u soo cusboonaysiiyaan, lana sheegayo in badi maamul goboleedyadu ayba sidaas qabaan, waxaana arrintaasi la doonayaa in looga hadlo shir dhowaan ka dhacaya magaalada Muqdisho oo diiradda lagu saarayo arrinta Somaliland, iyo sidoo kale qodobkan aynu hadda idiin sheegnay ee ah in deegaan doorashada hal degmo lagu soo reebo, iyo in sidoo kale dowlad goboleedyadu ay awood badan u yeeshaan soo xulista ergada oo hadda aysan ka jirin wax heshiis ah oo lagu yahay. Guddoomiyaha Guddiga Doorashooyinka Qaran oo walaac ka muujiyay qaabka ay doorashadu u dhacday amaba ay u socoto waa guddoomiyaha Guddiga Doorashooyinka, qofka walaaca ka muujiyay. Ra'iisul wasaaraha oo kulamo xasaasi ah ka wada magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxaynu idiin haynaa xogo ku aadan dhaqdhaqaaqyada uu ra'iisul wasaaruhu ka wado magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Dhegeystayaal, warkeenna qodobada wada xasaasiga ah ayaad ku maqli doontaan ee ku soo dhawaada warkeenna oo fidsan. Inta aynaan u gudagelin arrimahan soo cusboonaaday ee ah dowlad goboleedyadu inay doonayaan inay awood badan ku yeeshaan soo xulista aqalka hoose, iyadoo dadku ay markhaati ka ahaayeen maalmihii lasoo dhaafay sida foosh xumayd ee ay u maareeyeen doorashadii aqalka sare oo iyadu xubnaha soo baxay aanu badanaa lagu tartamin, waxaynu marka hore ku hormaraynaa doorashadii magaalada Dhuusamareeb ka dhacday oo iyadu dad badan ay ku jahawareereen, iyadoo halkaasi ay kasoo baxeen 6 xubnood oo aqalka sare ah. Dhammaan xubnaha soo wada baxay ayaa iyagu waxaa lagu sheegaa inay ka tirsan yihiin kooxda waaye arag, sida ay iyaguba caddeeyeen. Badanaa sanataradii soo baxay shalay ayayba ka sheegeen baarlamaanka galmudug hortooda markii ay ka khudbeynayeen. Tusaale ahaan, sanatar Dhagdheer markii uu khudbeynayay waxa uu baarlamaanka ka hor sheegay in laacib ka tirsan kooxda waaye arag uu hortaagan yahay, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale sanatar Duniyo oo iyadu ku guuleysatay kursiga beesha dileed ayaa waxa ay ka horsheegtay baarlamaanka shalay inay tahay hooyada kooxda waaye arag. Haddaba 6 xubnood ee soo baxay dhammaantood waxaa iska cad inay ka tirsan yihiin kooxda waaye arag, iyaguna sida aynu idiin sheegnayba waa ayba sheegteen oo ma qarsanayaan. Kooxda waaye arag
مشرح مدحوين حسن علي خير أيا شكتا سيدو كلام مشرح مدحوين عبد الكريم حسين قوليد أيا شكتا والله وضع مشرح با وحا أي شكتان إن أي إن كوحدة سي أي أساقا لأول أولينا يان هدبا وحا إنو دول استاقينا سنة ترداس سليح أها حزبية أي كتير سنايين كوحدة واي أرق وحي تهي يا رمكلا ومن مدو وكجري أو أي دتكو كجها ورير سنايين مركو هرق كوحدة واي أرق وواحد أي كتيمة ضي هالكوليجي ومدحوينها قل مدوق مركو ومشرح مدحوينه قل مدوق وها واستعمال الجري أو هاي واي أرق سكوة ذي كردتك أيضو هالكوليجاسي أي أسرع واحد هالكوليج هدبا مركي وقرقر كجري ولا لها وحد جري سياسيين بدن أو رجل مدوقة أو أبنا حلي بانو كتر سن أقل كوسي أقل كسر أو لقلو لي أيضو بدنا حلي بانو ده سياسيين تلو لي أي دنكا نبضي نولول كسعودين ودولد فضلال كأه أي أوكي لطي إن أي لقلو ليان مدحوينها قل مدوغ ومركاس مشرحها سيدوك لوحا كجري حمنا معارضة أو أي كمي ديهين لغي لغير إيا سيدوك لو حمنا كلي أدو مقعا كوحدة واي أرق هالكاس أيو كسو بلوضي وحانا حمنا هاني أي كليئة كمي دي سنايين إن مدحوينها قل مدوغ أحمد عبد كاري قرقور ومدحوينا نغضو sida ay idin sheegnayna waxa ay ka kala tirsanaayeen dawladda ama nabadda nolol iyo sidoo kale mucaaradka kooxda waaye arag ma jirto hal xisbi oo ay ku mideysan yihiin mana jirto hal musharax oo ay isku afgarteen in ay dhisan hadaba madaxweynaha galmudug oo asagu u abaal gudaya xubnaha soo taageeray oo qaarkoodna dhanka nabadda nolol ka socday qaarkoodna mucaaradka ahaa ayaa asagu waxa uu ka dhigay sanadradii maalintii shalay ahayd ka soo baxday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug xubnahaasi qayb badan oo ka mid ah waxa ay ka mid yihiin nabad iyo nolol halka qayb ka midna ay iyagu yihiin mucaarad tusaale ahaan sanadrada dunida oo ayadu ku fariisatay kursiga beesha wacaysle waxay ka mid ahayd kooxdii madaxweynaha Galmudug muddada dheer la ololeynayay oo maalmo badan la fadhiyay Dhuusamareeb markii uu ahaa musharax madaxweyne Galmudug. Dunidu waxa ay sanado ka hor ka tirsanaan jirtay ama doorashadii 2017 dalka ka dhacay ay la socotay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud balse Xasan Sheekh Maxamuud markii laga adkaaday 2017 waxay ku biirtay kooxda nabad iyo nolol waxay ka mid ahayd xilibanadii taageeray muddo kororsigii 2 sano ahayd ee laga laabtay sidoo kale waxay ka mid ahayd guddii uu madaxweyne farmaajo u saaray in ay sameeyaan xisbiga nabad iyo nolol inkastoo hadda laga laabtay oo dalku hadda doorasho qof iyo cod uu ka laabtay waa xubin muhiim ah oo hadda ka tirsan nabad iyo nolol waxaana soo jeedinteeda iyo inay sanator noqoto lahaa oo dadaal ku bixiyay nabad iyo nolol sidoo kale dunidu oo ayadu xilibaan aqalka hoose ka tirsan ahayd waxa ay ka mid tahay nabad iyo nolol sidoo kale Cabdi Xakiin Macallin asagu muddo sanad ah wuxuu mucaarad ku ahaa dawladda federaalka markii hore waxa uu ka mid ahaa xilibanadii uu codeeyay madaxweyne farmaajo 2017 balse tabashooyin uu ka tirsanayay madaxweyne farmaajo ayaa waxa ay sababtay in uu mucaarad noqdo kadib markii rais wasaaraha iyo golihii wasiirada la magacaabay muddo asagoo mucaarada kadib waxay dib isugu soo laabteen kooxdiisa oo horey uga tirsanaan jiray ee nabad iyo nolol sanadii ugu dambeeyay ama 2 sano ugu dambeeyayna waxa uu ahaa muxaafid si weyn u garab istaaga dawladda federaalka wuxuu ka mid ahaa xubnihii dhisay madaxweynaha Galmudug wuxuuna ku yimaaday soo jeedinta madaxweyne farmaajo sidoo kale Siciid Siyaad Shirwac asagu waa sanatar madax bannaan waxa keenay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor balse xoguhu waxay sheegayaan in uu wakiil ka yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor oo kooxda nabad iyo nolol u ballan qaaday in uu codkiisa u keeni doono oo asagu uu wakiil ka yahay hadaba 4 xubno sidaas weeye 2 soo hartayna waxa kala qaatay dhigay iyo dhagdheer oo ayagu ka kala tirsan xisbiyada ay kala hoggaamiyaan Xasan Cali Khayre iyo Cabdi Kariin Xuseen Guuleed dhigay waxa uu ka tirsan yahay xisbiga uu hoggaamiyo Cabdi Kariin Xuseen Guuleed halka dhagdheerna uu ka tirsan yahay uu yahay sanatarada la socda musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre dhagay iyo dhagdheer ayagu waxa ay ka mid ahaayeen kooxda waaye arag ee madaxweynaha Galmudug aadka u soo taageeray doorashadii uu ku noqday madaxweynaha Galmudug
وانا لبدا سنتر اي معارض كسيي اي لهوبا اني معارض يهين سيدو كلا وحالابان هال سنتر او لنك معارض كاسنا ادي دونا وانا سنتر عبدي حسن عوالي قيب ديد واسو لنك معارض كادي دونا وحونا اسنا كميدها مشارحين تي اينا لهنا سياسيين تي سيدو وين اسو قرب استاغي مدحوين احمد عبد كاري قرقور مركو وها مشارح مدحوين لبدا سنتر اي لنك قلم لمن و سنتر که بیش از سعادی سید رو کلا سنتر که مريحان و حنا لبده کرسي کلا قاضن دونا نبودی نولر ی معارض که و کرسي که بیش مريحان و حق قاضن دونا ی نبودی نولر سید لوب بدی نی حال که کرسي کلا اسواهري و قاضن دونا عبد قیب دید و اسقو معارض که اهدول ده فدرال که دنگ کلا مذاحده میدوگا مشرحین ت معارض که ایا یو حال مرا و حق ای کبر روین arin ayaga aan dan u ahayn arintaas oo ah in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo xubnaha doorasho xubnaha aqalka sare ee aqalka hoose ee ka soo baxay Puntland iyo Jubaland oo asagu maamulay ayadoo mucaaradku ay aad ugu tashanayeen xubnaha deegaanadaasi ka iimaanay waxaana u muuqataa in mucaaradku ay hadda meel cilla ku soo dhacayeen maadaama marka laga tago Puntland iyo Jubaland dowlad goboleedyada kale uu saameyn ballaaran ku leeyahay madaxweyne Farmaajo taas oo ka dhigan in dhammaan dowlad goboleedyada oo dhan aysan ayagu xubno ka soo saaran karin oo ay uga awood badan yihiin Dani iyo madaxweyne Farmaajo. Mucaaradku waxa ay horey ugu tashanayeen in madaxweynaha Puntland uu dhisi doono ayaga musharax ka mid ah, iyagoo fursad badan ka rajaynayay inay ka helaan Puntland iyo Jubaland, balse hadda waxay u muuqataa in arrintaasi aysan sidaasi ahayn. Sidoo kale, mucaaradka ayaa iyagu waxa ay aad uga dhidhinayaan warar saacadihii ugu dambeeyay soo baxay oo sheegay in dowlad goboleedyadu ay doonayaan in ay saameyn badan ku yeeshaan aqalka hoose iyadoo aynu ogsoonahay in xubnaha aqalka sare ee soo baxay ay iyagu si weyn saameyn ugu yeesheen waa madaxda dowlad goboleedyada gaar ahaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland ayaa iyagu waxa ay gadaal ka riixayaan qorshe ay saameyn badan ugu yeelanayaan doorashada xildhibaanada aqalka hoose iyagoo doonaya in saameyn ku dhow mid ay ku lahaayeen tii aqalka sare oo aynu kuba tilmaami karo tii aqalka sare ayaga unba soo xishay in ay sameystaan iyadoo arintaasi ay u marayaan habraacyada iyo sidoo kale ergada soo xulaya oo ay doonayaan in tirada ugu badan ay maamul goboleedyadu qaataan musharaxiinta mucaaradka ayaa iyagu maalmihii la soo dhaafay qalalaaso weyn ka muujinayay qaabkii ay uga dhacday doorashada aqalka sare ee dowlad goboleedyada dhanka kale gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal mudane maxamed xasan maxamed cirro oo war qoraal ah soo saaray doorashooyinka bilowday ayaa walaac ka muujiyay sida loo qabtay doorashooyinka aqalka sare ee ka dhacay garoowga dhuusamareeb iyo sidoo kale maamulada kale erro ayaa shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in la tartamo oo tanaasul la'aan ay codaynta doorashada u dhacdo si uu tartanka socdo u noqdo mid lagu qanci karo waxaan jeclaan lahayn in la tartamo oo tanaasul la'aan ay codaynta u dhacdo ayuu yiri gudoomiye maxamed xasan cirro dhinaca kale waxa uu tilmaamay inuu soo dhaweynayo natiijooyinka haatan ka soo baxay doorashooyinka qabsoomay ee golaha aqalka sare ee soomaaliya waa soo dhaweynayaa in natiijada si sharciga waafaqsan ku soo baxday ayuu hadalkiisa sii raaciyay ugu dambeyntii gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa doorashadii ka dhacday dhuusamareeb kadib ku ammaanay galmudug ilaalinta qoondada haweenka ee 30% maadaama lixda kursi ee la doortay laba ka mid ay yihiin dumar waa tilaabo ammaan mudan sida qoondada haweenka xil la isaga saaray hoggaanka galmudug ayaa mar kale lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha ee guddiga doorashooyinka.